ciidamada amaanka dowladda Kenya ayaa maalmihii la soo dhaafay hawlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxay ku xirxireen 43 qof oo Soomaaliya, kuwaasoo ku jira xabsiga magaalada Nairobi. Dadkan la xirxiray ayaa la sheegay inay u badan yihiin macallimiin iyo arday Soomaaliya, kuwaasoo ciidamada booliisku ay weli san cadaynin dambiyada loo haysto. Ciidamada Kenya ayaa dhowaan Nairobi ka waday hawlgallo ka dhanka dadka looga shakisan yihiin inay yihiin argagixisada. Hay'adaha guddida amniga Islii ayaa sheegtay inay rumaysan yihiin in ardaydan loo soo beegsaday sababo la xiriiray inay sharci darro ku joogaan halka kan. Xamdamur Salcad Abdullahi, Star TV.